madaxweynaha waddanka Indonesia Joko Widodo iyo hoggaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Prabowo Subianto ayaa markii ugu horeysay tareen gudihiisa ku kulmay tan iyo markii ay ku tartameen doorasho mudan badan dhalisay taasi oo dibadbaxyo ay hareeyeen. Master Widodo waa madaxweynaha ee ayaa bishii Abriil dib loo doortay, balse Subianto ayaa ku eedeeyay in uu doorashada ku shubtay, taasi oo sababtay in taageerayaasha mucaaradku ay sameeyaan dibadbaxyo qalalaase wata, kuwaasi oo ay ku nafwaayeen dad gaaraya 9 qof. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda dastuuriga ee Indonesia ayaa bishii lasoo dhaafay go'aamisay in Master Widodo uu si cadaalad ah ku soo baxay islamarkaasina loo doortay. Dadka qaar ayaa Prabowo weydiiyey sababta uu Jacobo waa madaxweynaha ee ugu hambalyeyn waayey.